Ya gelmek için şeyde işine varsın. Oman çizdi kapı, soğuk adı ayıt ayıt. Aha o ankı mıkları geçti kapı. Kıhaç küçü, göğün bey hayan, yego bir av hırgıra gitti. Bir sürü iyi ki kuhaya gelay anı var ha. Kuhu kalı mıkları yanı için bu şey gayey. Çoğuf da anı vakit çoğu adı ya. Aya kapı, kuş o bahay. Dira kapı, vay yada ma ambaqa deyin. Abwaan'a da siz odin nehva, ma abureyin. Ma taiga mensoyin ki, ego ogeyeyin. Nini loba ani gol hay nuna awoy way. Waxan qabayba uga aamusan suuq oran way. Sida ina la hadon dibna urushan mooyaan. Ummadii wax loo sheegayaan cid ka unay. Sagana ma urdoon hay mana awoodeen. Qaran bade u dhahdooda meesha ku arkay. Sida uga abal marin iyo baarisaha ed. Aqbal ka waa Allaah leh hadii amr rais iyo. Bartaariikh yaan la aan bin gariyo oo biga. Afartan mihiigaan kooda boqol irmaanadi. Fow way roob soo socday gabay ararti nimba wuxuu ilaah kaga joogay eray kalaan baan adduunyada ilaahay illa aadan iyo xawa anbiyaadii asxaabtii hore uu istaba joogay adinnan kan maantiya illa waagi la abuuray intaas ay bilashay oo gudaha oo ka shakeen labadii ilmaadeen hadna ku wada uuman mise ju ifka gubaka kala uu inkirayaa isaga iyo dagaalkii dhex maray dawladda afweyn oo warashinkii loo ballamay labada oo fudba saacadeen wada oo filay waa xadigii yaalay afraado galbeed niga xitaan noqon isteen bay ahmed maracooshi watiye ina madii raacay akabaabiga iyo burco olol ku duulayo waadka samayna ayaba laguma eegeen in moorka ka ilaaliyo geestanka ogaado anigaaba igu wasubto ehelki weeyaane abaan juuri ciidamada ama isgaarsiinta iyo yoos gorsi afraaski amar diidasi aw salcaan iyo qaybtan xadiidna ma oranay aqbalaa halkan uu amray ciidanku abaari wariikadi goorta lahaytaa dambaan iman وعلي لو كان دغال نغو اوغناي ابدا يا علاد تشكا قال يا اويش ريدها مديري يا خيل لام الاسقي اتشل شودها او فوق سو انا ما اتلري ايش هي شي انا تري تيوتي تيب يب اورني ار تشي قال وصا هذا يا اكل لما نو ام كي شعب كلو قبي بمي ساري انا دا حكي في حق ورساقات المشن اودها او فوق سو انا ما المشن اودها اوغدا حرقيسات xiliyaha ayda lagu qoojiyey afar iyo lix lagu darnay calad iyo taalay askartii ku loo kugan daamurki eryayay rugti ilaahay uu ciidankan ka soo dhaafay ee meesha lagu eegayo adiga yeelka ah waa ehelaha cabeyn baa ku astimayde arladii dhammayd maanta ururku soo jiray horta calab birtiix weerar oo laguma eedan saldhiga abaarsan ma jiray aw saabs bal idinkii lama sheegahu baa la ildaray balayaantii walba xoojin ma ku astintay ba ku itaala shiilaha marka ku oriy weyday bartiin ka aanu bal hal urusayseen ay xayrigi ka arshimaad go yab ebesho oo la urusho anaga ma airbooska ee weeriyay ag laga washi oo urusha raadalay ama iskarsin oo kubay sorfi hubki aqalada kees oo la arbigi soo gudsiye wixii alaabta afweyda ma sheego marku kaan duulay ingiriisi ma ugu matala ama xamar asan dagaal ma yahay qowo oo soo yahay waran ma kaashan ma qabtiye faqasho wajje ebesho oo la urusho anaga ma markii maalin walba markii aan dib u baxay maalin walba la weydaariyay markaas raggii ugu gurmada ifkansa kama dhammaada luuriya afa goobay ayaanti kastaba weerariyaa xabbayaal waragin doono ma isma gala kale ama way war ma hada hadduu kale asliib nabad uu waato war abdu mala aqoon ka fiir fula afara war uun bal aan min kale geesiga war ayaanti xumaataba ayaanti kugu xumaataba tolka uu intifaaco shubray ila diyo ka doon ku leeyahay la iska ma ilaaya kartaa lagu abdiyaacay kor daaran kugu eegay nacab kushoadi ina yow ilaahay bar uurka haydar ugu day abkaaba hiyin nadu aydah ifka laguma waaray wixii cibaar waxina sida ayaba ka arsada tolku la wafaxay.